صاحبي يا لدي أنكو هرا إنما قال هذا دوس مرة بحرون تقل مدوك ما أنت وحاك دعا دي دورشة ما الميهو دنبي لو ده سوغة يي أو لوغو ترتمي شخصيغا كو قولي سنة يي حلقة قدوميها برلمان كقل مدوك هل كاسينا يدو سدح دو أي مشرحين دو سدح أهايين مركي أي دورشة دو بلابن يسي أي أميد كميدة هو تنازل يدو أغو دنبين وصابحي قدوميها عصوب يا برلمان كمامول كقل مدوك محمد عبد ولي توحو أهولك دورشة دو قصوغنا أي ورك النوغة صدري waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanaayo inaan xilkayga u gudanaayo sidaacada sidaacada oo danta diinta dadka iyo dalka ku jirto oo danta diinta dadka iyo dalka ku jirto dhowrayana dhowrayana dastuurka dawlad goboleedka Galmudug dastuurka dawlad goboleedka Galmudug iyo kan qaranka iyo tan qaranka iyo shuruucaha kale ee dalka u yaala iyo shuruucaha kale ee dalka u yaala magaalada dhulsamareeb ee caasimadda Galmudug waxa maanta oo jimcaha lagu qabtay doorashada gudoonka baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug oo ay ku tartameen laba musharax doorashada waad uu kululeeyda ayaa waxa ku tartamaya xildhibaan Dr. Maxamed Nuur Gacali iyo xildhibaan Cabdi Naasir Aadan Cismaan waxana gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee Galmudug loo doortay xildhibaan Dr. Maxamed Nuur Gacali ka hor doorashada gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa waxa tartanka isaga haray Cabdullaahi Axmed على سو أو كم داعي مشرحين تا قدوميها برلمان كاجل مدوك قدوميا قديك كمل جارك هي دورشة قدوميها برلمان كاجل مدوك يا شاعين دكتور محمد نور قال وهلاي أفر يكنتن عد هلك عبد ناصر هذا عثمان نو هلاي صدني أفر عد هل عد يا هلا بي وحنا عد يي سقال يسديتنا حلبان أو كتر سنة برلمان كاجل مدوك ترى حلبان نضع عد يسي وسديتني يا سقال sidaanan codadkii loo kala helay Cabdinaasir Aadan Cismaan wuxuu helay 34 cod ee Dr. Maxamed Nuur Gacalna wuxuu helay 54 cod hal codna waa xumaad sidaas daraadeed gudoomiyaha dowlad goboleedka Galmudug oo sharciga waa baarlamaanka waa Maxamed Nuur Gacal wabillahi bakr gudoomiyaha la doortay ee baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa u mahadceliyay xildhibaanada codkooda siiyay daqiiqada soo socda ayaa waxa lagu dagali doonaa doorashada gudoomiyaha ku xigeenka koowaad iyo labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo ayaa ku tartami doonaan amin laba musharax Maxamed Cabdiweli Tooxo idaacadda kulmiye dhulsamareeb bay hey maxamed waa maasantahay wararka shabeelada dhexe markaan hadii aan eegno al shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga ku leeyihiin gobolka shabeelada dhexe bashiir cali daahir ayaa warkan jawhar inooga soo diray faahfaahinta dheeraadka ay ka soo baxayo dagaal ka dhacay deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen fariisima ciidamada dawladda Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaankaasi Xaaji Cali dagaalkaas oo socday saacado ayaa waxa dhinacyadaasi isku adeegsadeen hubku noocyadiisa kala duwan dadka deegaanka ayaa ku soo waramayo in ay halkaasi ku geeriyoodeen askar ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya sidoo kale ay sheegeen dadka deegaanka in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ka soo qaadeen oo qasaare ka soo gaaray haatan waxa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidamada dawladda kaas oo ay ku doonayaan in ay gaaraan goobaha weerarada ay kaga soo qaadaan Al-Shabaab deegaanka Xaaji Cali bishii December sanadkii aan ka soo gudubnay ayaa ahayd markii deegaanka Geel Gubo ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dagaal ku dhaxmaray deegaankaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ciidamada dawladda Soomaaliya oo halkaas gaaray Bashir Cali Daahir Radio Kulmiye Jawhar Bashir Cali Daahir oo maalsan yahay markana gobolka Bari madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubaland ayaa wali kulamo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka waxa ay uga socdaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari halkaas oo shalay gelinkii dambe ama shalay uu gaaray madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam kulankan waxaa lagu soo waramayaa in labada madaxweynaha ay uga hadlayaan doorashada 2020 ilaa 2022 ka dhici doonta gudaha dalka iyo sidoo kale hanaanka galaguurka iyo waa xeerar ay qaarkood meel mariyeen golayaasha baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale waxaa kulankan gaarka ah la filayaa in lagu soo qaado xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada gaar ahaan midka ay dowladda federaalka la leedahay labada maamul ee Puntland iyo Jubaland wariyaha KNN waxa uu soo sheegay in haatan kulan uu u socdo labada madaxweyne oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kale
madaxweynaha ku xigeenka Jubaland ayaa kulamo siyaasadeed waxa uu ka wadaa deegaanka ka tirsan gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaana warkan inoo soo diray. محمود سيد آدن مدحوين كوحيقين كمامول كجوبالان ايا كولما سياسة ديد وحا وكا ودا ديگان نو كترسن قبل كجدو مدحوين كوحيقين كايا وحا وكولما لقاتي قار كميدا اضياش دقن كايكسو جيدا قبل كجدو إساقونا كراها اللي سيدي اللو لشاقين لها مامول كجوبالان سيدو كلا مدحوين كوحيقين كايا وحا وشير لقاتي قار كميدا سراكيش عيدا كاها اي جوبالان اي حلقان كسوغان قيبو كميدا ها قبل كجدو كولما دا ايا انتو دا بدن او وحا اي اكد عيين ديگان نو دو دقم دا عيل واق اي قبل كجدو مدحوين كوحيقين كا جوبالان ايا مدو تو baad ahay waxa uu ku sugnaa dalka Kenya waxauna halkaasii u joogay sida ugu fudud marka uu u tagi karo adegmooyinka Ceelwaaq Luuq iyo Doolow qiyaafkii ugu xoogganaa ayaa xilligan waxa uu dhaxayaa maamulka Jubaland iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya kulamadan uu madaxweynaha ku xigeenka uu ka wado gobolka Gedo ayaan la ogeyn waxa ay ka bedeli karto xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo Cabdulmajiid Cabaas Aadan Fantastic KNN Kismaayo iyadoo maalmihii la soo dhaafay gobolada dalka gaar ahaan jubbooyinka iyo shabeellada hoose ay siyaabo kala duwan uga socdeen howlgallo ay sameynayaan milatariga soomaaliya ayaa cali cilmi salaad oo kulmiye ka tirsan waxaa xilligan sheegayaa in dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab lagu dilay deegaanka hoosingow ee gobolka jubbada hoose dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta ee maamulka jubbaland iyo dagaalamayaasha al-shabaab ayaa ka dhacay deegaanka hoosingo ee ka tirsan gobolka jubbada hoose al-shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada jubbaland ay ku leeyihiin kontrool laga soo garo deegaanka hoosingo waxaana socday dagaal waqti badan qaatay oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamayay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada jubbaland oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa ka warbixiyay khasaaraha ka dhashay dagaalka ee soo kala gaaray dhinacyada dagaalamayay waxaan isku wadnay habadda ilaa iyo lix saa iyo soddon iyo lix magaras meesha marka anaga saddex nin oo naga dhawaantay hal nin oo naga dhintay al-shabaab lix nin baan ka dilay maxaliyada laba meydkooda way ka tageen waa raadkooda ilaa iyo shan kilomitr aan taba galay afar kalena meel xun bay mana duugeen meela god xun oo iigadug camal ay ku duugeen al-shabaab ayaa weerar gaadmo ah iyo kuwo dhabagal ah waxay ku qaadeen fariisimada iyo ciidamada isticmaalaya wadooyinka isku xira deegaano degmooyin ka tirsan gobolka jubbada hoose muwaadin soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dilay dalka koonfur afrika sida warkan wariyaheena sharmaarka nuur uk uu dalkaasi inooga soo diray kooxo burc sod afrikaan ayaa xalay muwaadin soomaaliyeed oo lagu magacaabo jiray cabdifatax aweys axmed ku dishay magaalada kebtuna dalkan koonfur afrika marxuum cabdifatax aweys axmed ayaa xilligii la dilay wuxuu ku sugnaa goobtiisa ganacsiga iyadoona kooxihii dalka geystay isaga baxsadeen goobta si maahan markii ugu horreysay deegaankaas dib loogu geysto muwaadiniinta soomaaliyeed ku dhaqan deegaankaasi dhanka kale ambasador maxamed cali mire danjiraha cusub ee soomaaliya u fariin doona dalkan koonfur afrika ayaa soo gaaray magaalada johannesburg dalkan koonfur afrika safiirka ayaa waxa halkaasi ku soo dhoweeyey jaaliyadda soomaaliyeed ee magaaladaasi soo dhoweynta kadib ayaa safiir maxamed cali mire waxuu shucuubta soomaaliyeed dalkan koonfur afrika ku dhaqan ka codsaday inay si wada jira ula shaqeeyaan sidii uu yiri wax uga qabto dhibaatooyinka marar loo geysto dadka soomaaliyeed ee ku sugan halkani maxamed cali mire safiirka cusub ee soomaaliya dalkan koonfur afrika ayaa wuxuu hadalkiisa intaasi ku diray inuu wax weyn ka bedeli doono hanaankay u shaqeyso safaaradda soomaaliya dalkan koonfur afrika taasoo dhibaato weyn ku qabaan shucuubta soomaaliyeed ee ku sugan halkani sharmaake nuur kenen south africa halkaad saaxiibyaal kala socdaan warka duhur aad dhegaysanayseen waa idaacadda kulmiye ee muqdisho markana akhbaaraadkii caalamka faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxay weerarkii argoosiga ahaa ee ay qaaday dowladda Iiraan Mareykanka ayaana qirtay maanta oo Jimco ah in askar gaaraysa 11 ay ugu dhaawacmeen weerarkii dowladda Iiraan ay ku qaaday laba saldhig oo Washington ay ku leedahay waddanka Ciraaq markii uu weerarkaasi dhacay madaxweyne Donald Trump oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Ameerikaanku weerarkaasi aan wax khasaare ah aysan ka soo gaarin askartoodii joogta saldhigyadaasi waxaana warkan laga soo xigtay saraakiil Mareykan ah oo aan magacyadooda la shaacin sagaal maalin oo ay inkirsanaayeen khasaaraha ka dhashay weerarkii Tehraan kadib ayay Mareykanku hadda qiranayaan wixii dhacay iyo khasaarahooda dowladda Iiraan ayaa waxa iyaduna ay sheegtay 8 bishan aan ku jirno in ay nafta dhaafisay 8 ka mid ah ciidamada Mareykanka ee saldhigyada ku leh waddanka Ciraaq halka 100 askar oo kalena
ay dhaawacday waxaana la sheegayaa askartan in ay ku dhaawacmeen xirada Cayn al-Asad la yiraahdo madaxweyne Trump ayaa wali waxa uusan ka hadlin xogta ka soo korortay weerarka dowladda Iran kaas oo wali raadkiisa laga dareemayo gobolka bariga dhexe ugu dambeyntiina farxiyaha ra'iisul wasaaraha dalka Ukraine Oleksii ninka lagu magacaabo ayaa ku dhawaaqay inuu xilkiisa ka casilay waliba si degdeg ah sida warbaahinta caalamku ay xilligan tabinayso ra'iisul wasaaruhu ma uusan shaacin sababaha uu shaqada uga degayo waxa soo jira caqabado badan oo waddankiisa wajahaya ugana horeeyso in deeqihii Mareykanka ee Ukraine uu Donald Trump gabi ahaanba joojiyay waxa kala jirta oo leeyahay Ukraine waxaa ka jira qalalaaso siyaasadeed kooxo ayaa taageero ka helaya dowladda Ruushka halkaasina caqabado